ninkii baa mushtarka ahaana kolba meeshii dhaqdhaqaaqa dowladnimada iyo dhaqaaluhu yaaluun buu maxaan kuraayo tagaayo isna waati xitaa afmiishaarkiibaa ka daba tegay sabo iskil buu leeyay cid wal oo inuu istaabanaysa inay wax iibin kartaaba waa la guuray waxaad sheegtay 3-6-kii in macalimiinta ugu fiican baynu lahayn oo aada iyo aada loo tababaray in xamar tuulo walba iyo koonfurta tuulo walba macalimiinta ay joogeen iyo degmo walba 3-6-kiina lagu soo dhabo lagu soo qayliyay oo la yidhi hargeysa macalimiintii baa ka yaraato iskuulladeedi macalimiintii ay ka yaraato way sii socoto wino macalimiinta aada bay u tagto macalimiin iyana aan tayadooda fiicneyn baaba xaggaa laynaga soo bedelo afcarbeed bayna ku hadlayay fingiriisi baa ku yaryahay lixdankii markaas wayfka brain drinker dhacay wuxuu ku leeyahay saameyn dalku waayo haddaanu caqliga kuu joogin oo human resourceka aanad haynin waxbaa kaa go-ay caqligu haddana wuxuu guuray 1977-kii ilaa 1980-kii markii loo qaatay dadka waqooyi yuuni kacaandiid yahay amba askartii officerskii la ruqsayay amba civil servantskii la ruqsayay amba cadaadiska oo aada ugu batay iyana brain drain baa dhacay oo caqligeenii joogay xamar baa guuray hadaba dib uma soo guurano hadiise ma imanine khaliijka iyo carabta markaa oil buumkii uu ku jiray ayaa loo guuray oo ay tageen intii kale hargeysa joogtay dhalinyarada ahayd amba iskuullada ka soo baxdeen ilaan awlka hore awlka dambe socodkiisuu leeyahay way ka daba guureen oo iyana xitaa ninkii murquun lahaa waxbaa la dhisayo wuu ka tegay hargeysa oo wuxuu tegay ninkii joogay baa garanaya sacuudiga iyo galbistay waa second wavekii brain drink ee ka dhacay kii ugu dambeeyey waxa weeye markii ay noqotay somaliland golol lagu dagaalamo resistance movementkii s n m tu iyo ciidamadii isku dilayeen oo meel militariyo aan la joogi karin ay noqoto mar loo qaxo xamar iyo mar loo qaxo jabuuti iyo mar loo qaxo sacuudiga ay noqoto markii damaana qaxooti loo soo wada noqday yurub amba america waddan uu 3 jeer caqligu ka guuray somaliland muujiyey lama hayaday waanu weyni meel kaloo 3 jeer uu caqligu ka guuray ood haddana horumar doonaysa caqligu haddun buu soo noqday 1999 oo kii xamar joogay intii ku hadhayna fudhu ka soo yidhaahdeen oo xamili waayo inay dib harkiiso ugu soo noqday dad badanoo maxaan kudhahayay qurbajoogina ay yimaadeen layska soo daba dhacay oo dhacday inuu caqligii ku soo noqdo marka waddanka waxa haysta ee ugu weyni waxa weeye knowledge-ga amba nuqsaan aqooneed oo sector walba imanka maxaan kudhahayay taala sababtuna waxay tahay 1999-kii markii lasoo noqday horteed ma jirin iskuul keliya amba dugsi keliya oo higher learning institution oo amba jaamacad amba wax u dhigma oo socday ma jirin hadda markii lasoo noqday ayaa imanka 11 jaamacadood la furay 7 jaamacadood baa jirta iyo jaamacad goboleed oo kala ah Amuud, Hargeysa, jaamacadda Mariinka ee Berbera oo maritime iyo marineska laga barto, Burco, Soo, Sanaag iyo Gulf University. 7 waa kuwan oran karo waxa weeye jaamacado qaran iyo 4 jaamacadood oo kale iyana private admis iyo Lucy iyo ay ka mid tahay saas oo kale. Caqligaa beriyaa haddaynu intaa lahaan lahayn oo inoo joogi lahaa maxaan kurahayay higher learning institutionskaas maanta meel dheer ayaynu mari lahaa laakiin maxaa dhacay Amuud baa ugu horreeyey in ay graduate soo saarto ama niman jaamaciin oo 2003-dii ayaa lagu bilaabay hadda imanka haddaad eegtid dadka jaamaciinta waxa weeye inankaa kasoo baxaya jaamacadaha amba inantaa kasoo baxaysa jaamacadda
أن جامعتان دين شيري البوحينية أن أقوانتي إيا مرمالكي أقواني دا لوبانا إيا نلحن انشيرو جامعتان دبادة كسو بحي وحود حيا مجرو قابك إنتا اللي إيا أقواني دا محام قرائي دركي عيسا كوة دبادة كسو بحي وحوي وا إنتا لن يرادا برقا إنتو إنا كائما كسو بحي وخبرت هلي إيا وشقه هلي وحصلن هلي بوحنا يقاب كاقون هذا فراب هذا وحوي مدينة يقعدن سمركا عقبضها هو مركا ينجح يستوي وين النمبر ون وحكم إذا نورج قاب كاس أو أين بوح ينسيبنا وين وقرنا يوم حقي سكندري سكول لنا إيو دكسي هذا هو صدحنا وحجت السياسة أرانا يس إلا ديجا ميو تعليم أو إلى تولم والبقى يرتو دكسي هو صدحه سكندريادينا مركا دستريادي لو خيرا ايمكا aad u socota oo barnaamijyo badan oo xagga tacliinta socda si had iyo goorale loo helo dad jaamacadaha gali kara iyo tacliinta iyo isku wada xirmo marka deegaanka ay naqonta amba wax barashada iyo jaamacadaha la sameeyay marka waa kuwa knowledge gaabka aan sheegay la doonayay lagu buuxiyo وعقبته الواضح هي ستفر مركي اللي هي دقائق أنا واحد كمذا يعني أنا ماشي بجس يلا أنا يشرين وحن مالكش كان عروس يدي بده كي ما ده فورن دايركت إنفاسم الله يلا إف دي آي الله يلا إيه وانتو خلقو تما ده انت عصام مليان هاي قشنا يان تلقاهي سببه شراء أودود أو بلوه أقوي كارنتي الدولة ده هو ICI تذكر مالكشنا ما كان درك تيجي شكل مرة يكونوا مال مالك عشان يصير دي صار عرفتون العقوم هذا عادل إيش تقول ده وده أو أيه جارنتي سمايسا حتى وطن كان مالك شيء تلا ده حليل اللي هي إن حتى وح كل عام يبقوا كم مسؤولين للعائلة والغالية جارنتي جالس على إيه ما كده ولا ده أنا سيني سبب كارو لوجي هاي وآه تعترف كأول ده نجم ما كان FDI دي نوعي نجم مخيه وأنا كان طلق وكو هرم aqoonta saddexaad ah ee sidoo kale markeena waxa ay ila kamid ah aqoonsi la'aanta oo ay hadii lagu aqoonsado waxa dhacaya in xiriirka bilateralka ee laba dawladood ka dhaxeeya in dib yaraado wax weyn ku keen dawlad kaliyo afrika oo wadooyin dhaadheer samaysato budgetkeeda ka samaysato lama han hay sheego qofka oo ilaa dawlad kaliye Nigerian ba marmarka qaar in yar soo yar loo soo qaato samays inta kala badan waxa weeye bilateral relationship ka laba dawladood ka dhaxeysa ayaa maxan kulaayay wadooyinka sameeyay wadada doonaysid inay noqoto qol wada rowro aan dabayl iyo tuufaan iyo waxba yeelin muddo ilaa 50 sanadooda jiri karta waxa weeye maalkii $200,000 baad u baahan هذا بقول ما يدور يصيرنا صليسي حوي يلا بي صدق يلا بعتر مليون دولار بدو بعت صدق يلا بعتر مليون وطع كم صوب بحكرته وده نبضا هذا ده بقول نقطة مرجعية سماري كود كذي ودوين كأتقانين وطع إيه تينك إنه قط ما ده حمر شين هاسي تتكتا حمر كتير كتير بيدبته كتير شغل كاسي تكتكتي إن what do you call مقدشو إكس ماي كشيء يروح حسبي تلياني تندر بوساسو تلياني قاسي مركا always لعكتا كوب بحده ودوينك تولدهم باكو سين كرتا أو أفريقيس تزاني بري أنجوي هل بليون أو دولار باو دوين كوب عشرين لبدي سنو هل كاب بليون دولار تولد تنزانيا World Bank وي أفر بقوله مليون كسوة معتين وشي انت كلابا قاعدان دولدين ودوين كنو قول السياح برا قولو ينكينا ودوين كفكرة ايه دولة ينا رشا ينا علمية سينا يقول ببادان تهي عدقوه هلا وحي عن شيئين موتي ان عالي لعبتو سينا عالي قول ببيرين واس دولد دارو الشيئان يسا دولد بينا يسوبال لينا واقنطا مليون كنت من يقف كريات كسين كنا وحاين البجت كينو دبيا
لكن